halkan waa maracada show ka mid noqo saaxiibada sida joogtada u hela macluumaadyada ka dhaxsoon assalamu alaykum waan ku salaamay daawada meel walba aad joogtid ku soo dhawoo qaybta xigta ee sheekada taxnaha inoo ahayd ee ku saabsanaa boqorkii basaasiinta sheekada macluumaadyada kala duwan ayaad ku ogaanaysaan insha allah waana qaabkii carabta ay u qoreen macluumaadyada sirdoon ee ku saabsan ninkan iili koohina oo hore sheekooyin isaga ku saabsan aan kugula wadaagay qaybtaana waxay ku bilaabanaysaa iili koohin wuxuu bilaabay inuu si maalinla ah fariimihiisa isdaba joogo ugu diray hay-adda sirdoon ee israa'iil inta badan aroortii laba saac mararka qaarkii fiidkii iyo sidoo kale xilliyada galbaha ayuuna fariimihii diri jiray waxaana gabaad u ahaa diridda taarka xarunta wasaaradda gaashaandhigga oo iyada inta badan tobanaan siin diri jirta maalin kasta lix bilood kadibna imaanshihiisii kamaal amiin taabid waxuu noqday mid aad uga dhex muuqda bulshada sare ee magaalada dimashiq wuxuu go'aansaday inuu dibadda ganacsi u aado ugu horrayntiina wuxuu u duulay arjantiin halkaasoo kula kulmay saaxiibadiisii carbeed kadibna wuxuu u socdaalay yurub halkaas oo uu ku wareegay diyaarad kale waxaa kaloo lagu warramayaa inuu halkaasi kusoo kala baddashay baasaboorradiisii habeen xagaa ah oo kulul oo uu ka soo degay garoonka magaalada lod ee israa'iil ayaa wuxuu aaday gurigiisii isaga oo ku raran hadiyadooyin kala duwan waxaana sugaysay xaaskiisii naadiya iyo gabadhiisii sofiya joogitaankiisii markii uu dhammaaday wuxuu u duulay qaaradda yurub dhowr maalmood kadibna wuxuu ku soo laabtay magaalada dimashiq intii uu joogay gudaha israa'iil waxay soo siiyeen madaxdiisii kaamiro aad u yar oo sawirrada uu kaga qaadayo goobaha dokumentiyada iyo sidoo kale faylasha uu gacanta uu ku dhigo waxaana uu ku soo qariyay sanduuq aad u yar oo loo habeeyo oo qaali ahaa oo ay ku jirto shaxda lagu ciyaaro dominico ama ciyaarta domina loo yaqaano markii sawirro uu qaadaba waxuu ku hagaajinayay sanduuq yar oo gudaha arjantiina halkaasoo u dirayey kadibna waxaa loola sii wadaagaya danjiraha israa'iil isagoo ku soo ridaya degalka ama websaytka safaaradda iyadoo ugu dambeyna loo soo diraya xarunta hay-adda sirdoon ee israa'iil dokumentiyadii ugu horreeya waxaa ka mid ahaa mid ka warbixinayay kacdoonka ciidamada ee wadaan iyo awoodda xisbi ee albacadka oo kor u sii socotay xilligaas iilina wuxuu dareemay in xaalad isbeddel oo qoto dheer ay ka socoto gudaha dalka siiriya waxaana garaadkiisii uu siiyey in saaxiibo aad ugu dhow uu ka samaystay xisbiga bacath baarti lacag aad u badanna uu ku harqiyo go'aankaasi waa uu gaaray waana uu ku saxnaa in go'aankaasi uu gaaro 8 Maarso 1963 afgembi cusub ayaa gelgelay gudaha dalkaasi siiriya ciidamadii ayaa dowladdii hilfaha u qaaday awooddiina waxaa la wareegay xisbigii albacath baarti saaxiibkiisii arjantiin ee jeneraal xaafisna waxaa laga dhigay wasiirka gaashaandhigga balse bishii janaayo afgembi kale ayaa dhacay oo ahaa gudaha maamulka xukunka hayay jeneraal xaafisna wuxuu noqday hogaamiyaha golaha kacaanka iyo madaxweynaha dalka saaxiibadii ugu dhowaa kamaal waxaa loo magacaabay xilal sarsare sida wasiiro iyo darajooyinka ciidamada basaaskii israa'iilna bartanka ayuu u fariistay goobta inta talisa sababtoo ah xafladaha ay qabanayaan ayuu inta badan goobjoog uu ka ahaa xafladii uu qabtayna gaari aad u qurxoon oo wasiirre iyo jeneraalla ay wadawateen ayuu dhinaciisii ka soo raacay oo villada yimid marti kale oo badanna waa ay ka soo qayb galeen oo ay ka mid ahaayeen wasiirka gaashaandhigga wasiiro jeneraallo madaxda u sarreeya xisbiga albacath intooda badanna waxay geesaha ka taagnaa gaashaanla sare saalim xutum sarkaalkii hogaaminaya taangiyadii dimashiq ee soo galay habeenkii afgembiga oo madaxtinimada jeneraal xaafis gacanta u geliyey mar dambena waxaa yimid xafladii madaxweyne xaafis oo gacan qaaday saaxiibkiisii martiqaadka ee kamaal amiin thaabid waxaana la socday xaaskiisa oo dhar aad u qurux badan oo cad xirnayd kamaalna waxa uu siiyey xaaska madaxweynaha hadiyad uu ku leeyahay waxay tusaale u tahay sida suuriyiinta dibadda jira ay ula dhacsan yihiin ama ay ula duuban yihiin madaxweynaha iyo xaaskiisa xaaska madaxweynaha keligeed hadiyadda ma aysan heline ee hadiyadooyin kale oo qaali ah oo isugu jira dahab iyo dhagxaan qaali ayuu siiyey dumar kale saraakiil sarsarana waxay guryahoodii u sii wateen fatuuradii uu siiyey sidoo kalena waxaa lagu warramayaa in dallaalay badan oo dhanka siyaasadda ah uu bangiyada lacag u dhigay koox saraakiila oo ka soo laabatay soodinta ay la wadaagaan israa'iil ayaa ka soo faallooday xaaladda sida ay tahay kadibna waxay ku soo biiray sida la sheegay maalgashiyaal iyo injineerro ka shaqeeya mashruucii la doonayo in lagu weeciyo webiga urdun barsadda weyn ee ay joogeen madaxda sare maamulayaasha dowladda hoggaanka raadiyaha mas-uuliyiin ka tirsan maamulka dimashiq iyo sidoo kale wasiirka kicinta hal meel ayay isugu xunsanaayeen kamaalna waa uu la taagnaa waxaana uu ka mid ahaa dadka goobta ku sugan dowladda waxay weydiisay inuu ka qayb qaato borobagandada raadiyaha ka baxda ee loogu talagalay suuriyiinta dibadda ku maqan brogaraam kalena ayaa laga sii daayay barnaamijka oo lagu falanqaynayo xaaladda siyaasadeed iyo tan dhaqaale ee dalka siiriya
sidii xafladaha kale ay ku baxayeen dhaqaalaha badan tani waxa ku baxay dhaqaale ka sii badan balse kama uusan ciil qabin dhaqaalahaasi ka baxay ee wax uu gaaray guushii fiinteeda maadaama aysan jirin ilun uusan furi karin maanta wixii ka dambeeya saaxiibo wanaagsan ayuu ku lahaa xarunta hoggaanka ciidanka wuxuu si joogta uga qaybgali jiray dejinta siyaasadda xisbiga albacath intaasina wuxuu israa'iil u sii diraya farrimo ku saabsan warbixinada ciidanka magacyada siraha la ilaalinaya ee ah amarada ciidanka wuxuu sii dhiibi jiray shaxda sida ciidamada u degan yihiin inta badanna kuwa soodinta israa'iil ee halkaasi jooga ayuu xogtooda la wadaagi jiray israa'iil wuxuu faahfaahiyey awooday u leeyihiin suuriyiinta inay hub cusub ay soo gataan dhowr bilood kadibna jenaraal ayaa qiray hub qarsoodi ah oo aan haysano oo kamaal uusan ogeyn ma jiro hunguri weynaan iyo daacad xumo ayaa maajid waxay ka dhigtay nin aan cidna la shaqaysan oo keligiis ah sirdoonka israa'iilna tilmaantaas ayaa soo jiidatay waxayna ay ka dhigteen wakiil inkastoo uusan isaga dareensanayn wuxuu rumaysnaa in uu la shaqaynayo garabka midig ee mucaaradka suuriya kamaal taabidna uu si dahsoona ugu shaqaynayo wuxuu rumaysnaa in kamaal meelna uusan ka soo bixi doonin oo go'yaasha soo socda uu garab uu noqon doono israa'iil maajidna shaqada ugu horreysa ee laga doonayo inuu qabtaa waxay ahayd inuu boorsooyinka uu dhaafsiiyo soohdinta suuriya tobankii januari sannadkii 1962 maajid waxa uu ka yimid magaalada bayruud ee dalka lubnaan gaarigii uu watayna waxaa lagu joojiyey soohdinta suuriya qaybta dambe waxaa ku jiray boorsooyinkii iili koohin oo ay ka buuxaan qalabkii isgaarsiinta iilina waa dhinac fadhiyey saaxiibkay ayaan la kulmayaa magiciisana waa abu qalduun sidaasi waxaa yidhi maajid ayay dhibaato ka haysataa $500 waxbay u noqonaysaa oo noloshiisa waa ay wanaajinaysaa sidaasi daraaddeedna kadib $500 ayaa jeebka waxaa ka soo bixiyey basaaskii israa'iiliga ahaa waxaana gacanta laga saaray abu qalduun oo ay jidka gabi ahaanba sii furayey kaasoo laga doonayo inuu jidka uu sii furo iilina gudaha ayuu sidaasi ku galay israa'iil oo qalabkiisii ayuu helay dimashq waxay ahayd meel dhaqdhaqaaq badan uu ka socdo masaajidyo badan ayaa ka dhisan dalkan wuxuu leeyahay saylada kala jaada ama goobo ganacsi oo tiro badan ma adkeen in lagu dhex milmo buuqaasi balse iili koohin taasi isagoo ka soo horjeeda ayuu doonayey cagsigeeda inuu sameeyo in la ogaado ma doonayo indhuhu inay qabtaanna gebi ahaanba iska daawarkooda wuxuu aqalka villada ah ee ugu quruxda badan uu ka kiraystay xaafadda abu romaana wuxuu u dhowday xarunta wasaaradda gaashaandhigga balakoonka gurigiisa markuu istaagaa waxaa u muuqanaya guryaha martida ee dowladda suuriya gurigiisana wuxuu ku dhex yaallaa halka ay degan yihiin danjariyaasha dadka hantida leh iyo madaxda dalka hoggaamisa iile durbadiiba wuxuu soo saaray qalabkii oo meel guriga ka mida ayuu gebi ahaanba uu ku xaseeyey ama uu dhigtay si uu kaga nabadgalo warqaadayaal iyo tiftif wuxuu go'aansaday inuusan wax shaqaalaha uusan samaysan oo keligii uu noolaado nasiib wanaaggiisi wuxuu yimid magaalada dimashq markii ugu habooneed waana isku darsigii masar iyo suuriya oo burburay oo dadka reer masar waxay ku eedeynayeen jamaal cabdinaasir inuu wejigabax uu ka dhiga dalkiisa hoggaamiyaasha siyaasadeed iyo ciidanka suuriyana waxay u jidbaysanaayeen in ay dhici karaysa in masar afgambi uu ka dhaco oo basaasiin israa'iili ah inay iyaga u dabamarayeen gebi ahaanba qorshaha uguma jirin dhinaca kalena waxay aad ay ugu baahnaayeen isbahaysi cusub taageere iyo sidoo kale il dhaqaale oo ay ka helaan meel suuriya ka baxsan kamaalna wuxuu lacag aad ugu tiro badan ugu deeqay jikooyinka dadka masaakiinta ee reer dimashq ee cunnada ay ka cunaan caan ayuu u noqday sababtoo ah wuxuu noqday nin caawiye ah oo dadka reer siiriya ay si weyn u soo dhowaystaan intaasi kuma uusan ekaanina bil kadib dimashq ayaa la sheegay inuu booqasho uu kaga tegay waxaana soo gaaray magaalada dimashq george saalim wuxuu ahaa haga barnaamij loogu talagalay suuriyiinta dibadda jirta ee ka soo baxaya idaacadda suuriya iili koohin waa uu dareensanaa in uu noqday basaaska keliya ee cidla taagan saaxiib iyo qof wax u sheegta ma aysan jirin warkama uusan haynin inay jiraan shabaq basaasiin ah oo israa'iil dimashq kaga howlgalayay adduunkiisii oo dhanna keligiis ayuu ku koobnaa karti iyo adkaysa ayuu u baahnaa si uu uga adkaysto kelinimada iyo halista faraha badan ee isaga ku gaadaaman xitaa sidaasi oo ay tahay waxa uu ogaa master kamaal amiin taabid ama iili koohin in haddii dalkiisa dib ugu laabtay inxaaskiisa xitaa sirta uusan la qaybsan karin sidaasi daraaddeedna waa inuu been u sheegaa oo jaha qaldan afka u saaraa sababtoo ah haddii uu gudbiyo xog ka mid a hawsha uu ku guda jiro waxaa suuragal ah inay iyadana ay gudbiso sidaasna sirtiisii lagu helo halkaa inoo joogta qaybta xigta ee sheekada ku saabsan boqorkii basaasiinta kamaal amiin thaabid iili koohin waxaa tarjumay saaxiibkay suldaan cali americo qaybtan qaybta xigta intaan ku kulmi doono nabadgelyo